بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنتوا عن ونكسن داود يالكسور وواده برنامج كأريمها قويسك وادك داودتين تلفيشة كقرارك جبورية دا سومالي لان داود يالمانتا وحن كسوغن نحاي بريشك وين اي هرقيسة دو حيسة برنامج كان او اي يدو وضطو مر والبنا كشيكو وزارة الشقة قلين تاريمها بروشة دا يقويس كي وزارة دورفافين تلقن كي وعي قلين تجمورية سومالي لان اسك كاشدين ساكا عروت الدربيشيف دا يانو نميني مانتا ايدو لو قيمين دونو اقب اي دحمها كحدان هذا به أجسيمها واحدة أريمها برشدة أي وزارة الشقة قرينت أريمها برشدة يا قويسك فلسن حسين خليف أيام بالكو رئيسان دونا دت كاسي أم عرور تاسي أنت يلاجهين يق أجب كأي قيمين أيام واحد هاي موضوع برامج كأي وحوي هاي وام حي رول كأي كل هذا هو وزارة الشقة قرينتو يا أريمها برشدة عرور تدرب كيف كسياسة داي كل هذا سودو فلسن marka ugu horeysa bal waxaan ku weydiin doonaa maadaama aynu ku suganahay dooxii weynaa ee magaalada Hargeysa ee hareeraha ay naga joogan caruurtii darbijeeftahay maxaad u sidaan marka hore ha bismillaahir rahmaanir rahiim adiga dad ma santay muna ee kulli caruurtu waxaan ugu tala galnay ee inaannu xareyno aanu ka xareyno dhaxamaha ee waxaan u sidnaay miga dharkii dhaxanta sidoo kale waxaan u sidnaa dharkii loo xidhay marka xarunta galayaan ودرع السبعة إن والله ما يريدونا وأنا الله يريدونا سدوا كل عافمات كودنا والله تشكرين يا ما دام عرور هركوسي شرتي الحرم تا محمد موجي عرور تنا يجين عرور أن دي بدك حرينا ينو إن وسارة الشقة قلنت وي وي لا شقة وي عرور تير الدرب تشيف كا أنت بدن كعنت كو هاي ساسة أم وقت ما دام حرين محمد موجات كو حريسان إن إمسا تشربت أتمادان عرورهن ميلهن شوكا أو أت حريسان سي أنت لما أنت دوحن أن شوك تيبا ويا عروت وي بلارن تو ميلا بدن بكل شوكا إيه سي كو قبان إيسا ما دوحن وبد كورورسا من عادي أت بدن محسن تهي ولا لأن أذي جيش وبلشدو ساكا إلا حالي يحي كوشرين أولا له أي كوبا دي قوبين عروتا سي ميلها إي سيحبان إي دوحيا دا مركا عرور بدن بيسكو كين إن هلكن إن مانتا هلكن هو هو يجو جوجوي That's why aan ugu wada ururinay aan halkan isugu keenay ee marka ee halkanu ma aha ee caruur kale na wala soo ururiyay wala magaalada laga soo kala ururiyay ba jira markanu ma aha mar walba wasaaradu way xareysa xaruntaas waa xarur xarun loogu tala galay caruurta darbijeefka ah ama aan helin daryeelkii waalidnimo marka mar walba wasaaradu waliba waqtiyada dhaxamaha oo kale way caruurtani qaar badan oo ku jira waa caruur ka soo daatay xarunta oo ka soo baxsada marka qarkood waxaan waa caruur waxay adabtigareeyeen xabag marka maadaama xabagtii ay la barteen marka balwadii ku kacdaba way ka soo baxsanayaan meeshii iyo wixii ay u barteen bay raadinayaan wasaaradu waxay ku jirtaa waxay dadaalo fara badan oo caruurtan lagaga saarayo dragiskan jirkoogu la qabsaday sidii looga saari lahaa marka qarkood ba soo baxsada dib aanu ka xareynaa markaad xareynaysaan caruurta yar inta ugu badan dadka waxaad moodaa inay ka baqaan caruurta darbijeefta caruurta aad moodo inay ka yar cararaan qaab sideed u xareysaan ma ku maydin ogolaadaan ma qasabaad ku kaxaysaan maya saadimiga oo munay arkaysay la socotay waxaanu lahayn hiyaa doonaya in dhaxanta laga xareeyo oo xaruntii laga xareeyo oo xaruntii lagu xareeyo markaa bedenkooga dee way jeclaysanayeen inay dhaxanta ka xiroodaan markaa saasaan ku xareynaa walaal qasab laguma xareeyo لكن محل الأضاي ووال كحياة ودوان قشين قاركود صوردو ذي يلا ويكد دوان قشين وزارة مرك قصب لقو مكحي إن مشيران عرورتا أتك حيسان أو قار هراء أتك حيسان أو ماشي لقب سوى أما دس سدان شعلا يستي دي بدن أي شو جان يو حاسي أو إذا كعد صدق إن تسيد ديسان مسوي صوب حصدان مر مرك قاركود إن مناي ويصوب حصدان een halkana imaadaan wal iska daayada qofkii xaruntu waa xarun dhaqan cilineed ma aha xabsi een xabsiyada waxa ka masuul wasaaradda cadaaladda laakiin meeshan waa rehabilitation center ama waa xarun lagu dhaqan ciliyo een caruurta een marka ma qasabna caruurta een waxay ka helaan halka daryeelkii ay guriyaha ka heli lahaayeen waxay ka helaan cuntadii ay heli lahaayeen dawadii bay ka helaan dharkii bay ka helaan miisaaniyada qaranka dawladdeena ugu jirta khayr Allah ka siiyay madaxweynaha qaranka ee ugu daray marka caruurtan
xaruntaasi meel ay ku ciyaaraan bay leeyihiin iskuul bay leeyihiin masaajid buu leeyahay macallimiin baa u jooga qur-aanka bara marka qaar ka aflaxay baaba jiro imiga sekendariyada dhameeyey oo imiga jaamacadda imtixaanka u fadhiistay jaacadda hargeysa caruurta sidaan arkaynay qabiiladooda way garanayeen iyo reeraha ka dhasheen ka wasaarad ahaan ma isku daydeen bal inay reerkoogaydi geeyeen caruurahaas ay dhahdaan xaafadayda waanu garanaynaa hooyada waan garanayaa abbahay waan garanayaa balse intaad ka dhegaysateen ma isku daydeen idinku idaad bal reerkaa booqataan walaal haa waanu yeernaa waalidka waalidka markaa iyo ilmihii markaanu dhaqancelinu samayno waanu midaynaa waalidkii iyo ilmihii si qoyska waxa laga yaabaa inuu waxyaabo badan kaga soo baxay majoritigooga waxa weeyaan waxay ka dhasheen qoysas danyara kadib waalidkii waa ku odhanayaa ii soo shaqee isagoo ilmo yaroo baalash ka soo shaqee lacagtii laga rabay haddii uu xarayn waayo oo ama xabo ku isticmaalo ama cid kalaba dee ay ka qaadato ama uu heli waayoba suuq intaa leeg waalidkii qaarkood baa soo saara oo kayrilmas-uula marka waxaanu samaynaa inaanu dib u midayno waalidkii iyo caruurta hadda dhowr siyaabood baad u socotaan oo dharkii dhaxanta oo keliyan brogaraamka furitaankii aan ku sheegay balse xiiritaankii iyo sidoo kale dhinacii dhakhtarka waxba iswada dhex socda bal inta arrimood ee aad u qabanaysaan ma hadda loo dhammaystiraya haa halkan waxaa taagan maxaa lahaa qoladii guddidii raislayaasha sidoo kale wasaaraddii horumarinta caafimaadka oo doktoorkii nagala joogo marka waan iskaashanaynaa waxaanu samaynaynaa inay caruurtii caafimaadkoodiina la eego kii ay xanuun laga dareemayo ama xanuun hayana in dhakhtarkii la geeyo kulli dhakhtarkaad ka wareysan doontaa marka waana laga xiiray oo la nadiifinaya ilmihiida si isagoo nadiifa meesha loogu xareeyo qaybta dhimirka laftarkeega shaqaad ku leedihiin dhowaan waxaa jirtay gabadh umushay inaad hayso baraha bulshada aada u qabsatay filsanay bal gabadhaasi waxaa sheegtay laba kale inaad haysaan caruurtaheega ah haddana midkan hayso bal arintaasi ka war muna aad iyo aad baad u mahadsan tahay hawshaasi wii jirtaa laba yaro caruura oo wiil iyo gabadh ah baanu u haynaa wasaarad ahaan santarkay ku jiraan caruurtaasi imigana wataa ilmo yaroo kala dhashay imiga dhakhtarkay weli ku jirtaa waxaanu rmay caadi ba u umushay waxaanu rajeynaynaa insha allah ama gacantaanu ku haynaayo waxaan rajeynaynaa inay daryeel naga hesho insha allah dowlad ahaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinay wasaaradda caafimaadka oo mar walba doorkeeda iyaduna ka ciyaarta arrimaha aanu wadno aad baan ugu mahadcelinayaa dhakhtarka weyn ba imiga taallaa neerastii dhakhtarkaa ka dhalisay qaybta mentalka ee dhakhtarka maxaa la yidhahdaa ayay hargeysaad baa iyadu sidoo kale roodi madaxda ka tahay ayaa iyaguna dehayey oo markaanu soo qabanno aanu ku xariinaynay mar walbana waxay isku dayeysaa inay dhacdo baxsato markay dhaxday baxsato waa qof aan xiskeedii dhammayn waxaanu ku soo celinayaa meesha ay ku jirto markaa kulli waa gabadh dee iska duruufaysan sidaan shalayba ka warramayaa maa sheegay dee cid kasta oo dadka xanuunsanaya ee aan maxaa la yidhahda aqligoogii aan haysanin cid kastoo si kale uga faa'iidaysata ee dowladdu tallaabo sharciga waafaqsan ayay ka qaadi doontaa insha allah biidni illah caruurta derbi jiifka ah inamiyo hablay isugu jiraan sidaan arkayno da ahaan markaad u yaro fiirsato intee ugu yar baad odhan kartaa amba ugu weyn wallaahi munaahi sidaad imigaba arkaysid afar jir baa ku jira oo habla ah inamaa ku jira habluhu way ka sii riski ragga way ka riski xun yihiinood yacni waxyaabaha la kulmi kara waa hablo tacadiyo kalaa ku dhici kara marka had iyo jeer ale waxaan isku daynaa inaanu xarayno kuwii waalid lahaana inaanu waalidkoogii la raadsano bal farintaadu fiirsanay maxay tahay ad faraysaa bulshada maadaama hawl adag ay taho qalbiga dadka qabanaya amaba ka warwarayaan dadka arkay caruurtaha yaryar siiba hablaha yaryare jira ka warwaraya maxay tahay farintaadu farintan walaal bulshada u dirayaa number one waalidiintaan u dirayaa waxaan leeyahay waalidka ha dayicina caruurtiina ama inan ha noqdo ama inan caruurtani reeray leeyihiin qabiiley kasoo jeedaan xaafaday leeyihin waa dad la garanayo waxaanu leenahay wasaaraddu ama qaranku idinkala xisaabtami doonaa awlaadda aad dayacdeen ee ilaahay subxana watacaala uu idinku aaminay ee ilaahay idinku galladaystay awlaaddu waa nimco uma qalmaan in la dayaco marka waxaan odhan lahaa waa la idinkala xisaabtamayaa waalidow caruurta caruurta ha la daryeelo bulshadana waxaan odhan lahaa qof kasta oo arka caruurta aan daryeel waalidmo helin dibadaha jooga yaan la dilin sidii lagu caawin karo qof kasta ha iska saaro
حل كدبنا عرور تاسي هلا عاوية واي وعرور اسم دريال كران وحوني وحفي عن مكلا قرنيان دحنت ما قرنيان دوحين وقاضي ودالت كاسا قاضي وحين وقن من دوحي دوحة دو دات سورق مدو عرور تان دو اللي تقيا مركا وحن لاي بلشدنا اينو دو حلس كوضا صارنا وعرور تاني وهقاق داو ديال وحدر كيسين فلسان اني كورنتي كوزارة دهان رولك اي كلين اما سياسة اي كليهين عرور تير ادر بشيفك اه وحي ساقنا بربر كيغا تاغن دكتور محمد اسكر او ان وح كوي دين دونا بل شي بارك اي كو سمينين عرور تا وحا وغصو بحي حالة دا عرور تا اي كو سوغين كعافي مادها سودو وكو سودو هاي اديات بادو ماسان تاي حالة دا عرور تا ماتا الكن وحن كو بارني وسارة دا شقة قلين تيار ما بلشد ايضا ان ولا كاشان انو waxaanu baarinay caafimaadkooda ciyaalka yar yar ee darbijiifka waxaanu ka jeegreenaynay xumada iyo laabtoodana waan dhageysanayno in off tana waan ka jeegreenaynay waxa kaloon ka jeegreenaynay nabarrada in nabar qabaan way ciyaalku istilaan waa dad darbijiifka nabarradana waan ka jeegreenaynay iyo xumada xumadan magaalada ku jirtana waan ka jeegreenaynay xumadan waa laga jeegreenayay iyo caafimaadkooda guud inay xaalkooda siduu yahay oxygen toodana waa laga jeegreenayay bb gogana waa laga jeegreenayay iyo xaaladda guud qofkii u baahan in isbitaalka degdeg loo dhigo emergency ah in isbitaalka loo gudbiyo degdeg u baahan waanu jeegreenay intaana waanu jeegreenay markaad intaaba doctor jeegreyse maxaa idinka soo baxay xaaladda caafimaad ee caruurta waxa nooga soo baxay inay horta imika alxamdulillaah inay wax oo faqabin oo laabtooda waan dhageysanay oo imika xaalad khatar cid ku jirta aanay jirin laakiin waxaa jira nabarro dad ciyaal nabarro caabuq leh qaar qabaa jira kuwaana waxaan u gudbinaynaa cisbitaalka si loogu daweeyo loogu dhayo loo halka lagu laakiin imika wax xaalad xumad leh oo maanta insha allah nasiib wanaag aanu la kulanin ma jirto aad baad maasantay aad baan maad aad dawadayaal barbarkayga waxaa ku sugan gudoomiyaha santarka xifrayaasha somaliland ee raislayaasha oo aan ku soo dhoweynaya isaguna bal qaybta uu ka qabto amaba qaybtii xiirista caruurta waa deeq daahir faarax soo dhowow deeqo caruurta markasta miyaad u xiirtaan oo laydinku yaal marka hore waxa weeyaan santarkayga wuxuu u sameystay in garansa waxa weeyaan dadka jilicsan ee nugul in waxa weeyaan sanado waxa weeyaan u caawiyo ururkaygu ma waxa weeyaan markii ugu horeysay waxa weeyaan uu hawshan waxa weeyaan ka galo meelo badan oo waxa weeyaan uu ka howlgala jiray waxa weeyaan dhaqtarka dhimirka oo kale imika ururka xirfadleer Soomaaliland waxa weeyaan uu ballan qaaday inuu bil walba uu daryeelo waxa weeyaan uu daryeelo waxa weeyaan uu ka xiro bil walba shanta bisha markay tahay waxa weeyaan waad ku arki kartaa xarumaha goobaha iyo xarumaha waxa weeyaan santarka tanna waxa weeyaan qayb aanu ka qaadanay waxa weeyaan wasaaradda arrimaha bulshada oo aan wada shaqeyn dhow waxa weeyaan aanu leenahay inaan waxa weeyaan kala qayb galno waxa weeyaan maalin walba waxa weeyaan dadka darbijiifka ah ay waxa weeyaan gargaarso inaanu qaybtayada aan waxa weeyaan aanu ka qaadano aad iyo aad nabaan soo dhaweynaa barnaamijkan dadka waxa weeyaan jilicsan waxa weeyaan lagu caawinayo waana mid bulshadan u baahan mid qacanta waxa weeyaan lagu qabto waxa weeyaan mar walba la garab istaago aad iyo aad nabaan ugu mahadnaqnaa hadda xiristii bay dhisay hadda xiristi baan socoto waxa weyn shaqaalihii xirfadlaash Soomaaliland waa naga waxa weyn santarka waxa weyn kasoo kaxaynay imika waa kuwan waxa weyn hawshii waxa weyn wada sidii waxa weyn ay uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijka maanta socda aad baad mahadsanid adaan mudan wala dawadayaal intaasina waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dawadayaal waxaad arkayseen dooxi weynaa magaalada Hargeysa ee Briska hoostiisa in wasaaradda shaqo galinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay u qaybisay amaba u qaybinayso ilaa hadda finaanado sidoo kale dhakhaatiir ka mid ah wasaaradda ama dhakhtarka weyn ee Hargeysa ka socod iyo dhakhaatiir ka socota wasaaradda caafimaadka oo iyaga laftirkoogu shay baaray ee dhinacii raislihii oo isaga laftirkoogu uu joogo gudoomiyihii minadayaasha raislayaasha oo isaguna xiritaankiisa dhinaca ka wata sidoo kale wasaaradda shaqo gudunta waxay u gudbin doontaa caruurta yaryar sida sheegtay Filsan intii ogolaatay in la xareeyo oo lagu xareeyo xarunta Maxamed Mooge wasaaradda shaqo gudunta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa daawadayaal iska kaashada barnaamijkan arrimaha qoyska iyo haweenka mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu ahaa waa maxay siyaasadda ay ka leedahay wasaaradda shaqo gudunta caruurta darbijiifka ah waad aragteen siyaasadda ay ka leedahay waxyaaba ay u qaybisay iyo caafimaadkooga in la baaray oo shay baad lagu sameeyey
daran hagaatay haween baan hadii ma fiirin ogyo buuran laydu albowlaa horumarkeenno.